halkaan oo ah degmada Hurshe waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo wafdi culus oo la socday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo safar dhanka dhulka ku marayay deegaanadii degmooyinka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan waqooyi Galgaduud gudoomiyaha magaalada Hurshe odayaasha dhaqanka wax garad aqoonyahan culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ayaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor gudoomiyaha degmada Hurshe Cabdikariin Macalin Bashiir ayaa asna halkaas hadalla dhiirigelin u badnaa ka soo jeediyay madaxweynaha safarkiisa oo aan aad ugu riyaaqnay soo dhaweyntiisa shacabka ama bulshada ku noqda degmada Hurshe waxay maanta noqday xubtaynayeen oo intaan ugu banaanbaxayeen laba qodob oo muhiim sardaan ka xuso qodobkooda waxa weeyaan inay muujiyaan inay taageero u yihiin madaxweynaha dowladda galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye qodobka labaad hadaan ka dhawaajiyo madaxweyne dadkaana waxay meesha kugu taagan yihiin oo intaas oo sabab dheeraad kugu jira ilaa maanta NRCC oo aad u ballan qaadid inay ka helaan degmanimo sharica oo degmada Hurshe waxaan soo dhaweyneynaa maanta madaxweynihii galmudug ugu waxqabadka badnaa ugu wax soo saarka badnaa ugu cadaaladda badnaa waxaan ku soo dhaweyneynaa madaxweyne gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan waji furan baan kugu soo dhaweyneynaa waxaan ka sugeynaa waxqabadkii horey aad u qaban jirtayna waa kaa malaynaynaa laba kelimo markaan ka yiraahdo magaaladaani waa magaalo diimeed madaxweyne waxay ku qaan tahay wax kasta oo horumarka ka shaqeynaya ayaa ka qabsada sidaad la socotid waxbarashada iskuul bay dhisteen xarun degmay dhisteen isbitaal bay dhisteen waxay dhisteen station police bay dhisteen cid kastaba bargaa joogta ka kaalmaysida laakiin muhiim waxay ku yihiin inay ayagu dadaalaan oo wax qabsadaan waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin in wixii ay qabsadeen lagu taageerayo waxay mudan yihiin la gaarsiiyo madaxweyne intii horaan la qabaa soo dhaweynta waxaan ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan qalbi furan iyo xamaasad zaa'ida ku soo dhawow madaxweyne marka labaad waxaan rabaa madaxweyne inaan qiro safarkan inuu yahay kaagi afraad oo aad ku timaado Hurshe insha allah mid walba timaadana waxa weeyaan qorshe iyo hawl iyo horumar baad uga tegaysa kana inta la sheegay iyo inta la codsaday waana iyadana rajaynayna insha Allah madaxweynuhu dhamaan dadkii halkaas soo dhaweynta cirida u taagnaa u sheegay in Hurshe ay maanta u qalato degmo buuxda oo la tartami karta degmooyinka faca weyn ee ka jira galmudug baan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda halka timid ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan ee nalagu sugayay waqtiga dheer oo aan weliba soo daahnay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Hurshe waa idiin cudur daaranaynaa iyadoo maalin jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayay oo howlo badan la iska qabsan lahaa la joogay xaafadaha inaan maanta inaga kaliya nalagu bixiyey waqtigii oo dhan waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin waana idin ka raali garaynaa wataga rasmaysiin waxaan leenahay reer Hurshe dadkii sharafta lahaa baa tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin qeyrkii iyo wanaagii iyo diintii iyo shacayirtiina waa ka muuqataa Hurshe xafiiska markaan imid safarkii iigu horeeyay oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tagay oo ku imid waxay ahayd Hurshe anoo u socda anaga u socona safarkeenu ahaa safar dib heshiisiin hawlo dhib jiray taas oo lagu guuleystay oo maalintaas ka bacdi dadkii walaalaha ahaa si u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen mar kale waxaan leeyahay reer Hurshe dadka eliidka iyo odayaasha iyo qabqaasha iyo saraakiishaas wareysanayna insha Allah Hurshe waxay mudan tahayna waa helaysaa Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Hurshe internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah